xaruntan oo ku fadhida balac gaar ah 400 mitir ayaa ka kooban qaybaha dhalmada talaalka qoodinta gargaarka degdega sheybaarka dhaqtarka maamulka farmashiye iyo sidoo kale qaybta keedinta daawada ujeedka xaruntan loo hirgeliyay ayaa ah sidii loo dhimi lahaa geerida haweenka uurka leh iyo sidoo kale sidii loo yareyn lahaa caruurta 5 sano ka yar ee u geeriyooda nafaqo darrida sidoo kale xaruntan ayaa la filayaa inay ka faa'iideystaan celcelis ahaan 10,000 oo bukaan Abdunuur Haaji Cali madaxa hay'adda qadar jaarta ee Soomaaliya ayaa sheegay in mashruucan uu muddo badan soo socday isbitaalka Martini oo muddo badan uu saameeyeen dagaaladii sokeeye maanta marka aan bilaabayno insha Allah qaybta ugu horeysa hooyada dhalaanka aan mustaqbalka rajaynayno inaan si tartiib tartiib aan u dhisno insha Allah qaybaha u baahan yahay marka aad aan u faraxsanahay maanta xaruntan inay noo hirgasho noo dhamaato xaruntan waxay u adeegi doontaa haduu Ilaahay yiraahdo dadka danyarta ah ee degan xaafadaha Xamarjijab iyo Xamarweyne inay ka faa'iideystaan rajaynayna insha Allah agaasimaha isbitaalka Martini Dr. Cabdirsaaq Jalaaluddin ayaa uga mahadceliyay dowladda Qatar dhismaha xaruntan oo ka mid ahayd baahiyaha ka jira isbitaalka Martini dowladda Qatar shacabka Qatar iyo walaalaha Qatar iyo gaar ahaan hay'adda Qatar Al-Khayriya oo runtii xilli aan aad iyo aad ugu baahnayn gaar ahaan space xumada isbitaalka ka jirtay iyo meelaha bukaanada gaar ahaan kuwa nugul ee caruurta iyo dhal iyo hooyada space la'aan ka jirtay noo soo gurmaday oo dhismahan quruxda badan siiyay dhismahan waxaa lagu magacdaray amal oo ah macnaheeda rajo oo hoob ah runtii waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala inuu rajadaas inuu fusho wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fuusiye Abikar Nuur ayaa bogaadisay kaalinta hay'adda qadar jaarta ee Soomaaliya sidoo kale waxay ballan qaaday inay ka faa'iideysan doonaan dadka danta yar ee loogu talagalay annaga waxaan ballan qaadeynaa shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka ee isbitaalka guud ahaan in sidii sadaqada loo soo gaarsiiyay aan u fulinno oo ma aragta ay noqonin wax kala go'an oo hooyo i dhalaana meeshaan lagu daaweyn doona oo baahida ugu weyn ay ka jirto magaalada aan dareemi karno iyadoo IDP ay jiraan Xamarweyne iyo Xamarjajab u dhaxeeyaan waa qiyaasi kartin isbitaalka culayska saaran culayskaasay wax badan ka qaadi doontaa xaruntan Ilaahay waxa idinkaga baryaa idinkana rud shaqada inuu idinku guuleysiyo xaruntan maanta xariga laga jiray ayaa waxaa bishii Juun ee sanadkii tagay 2022 dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada mana ahan markii ugu horeysay ee hadda qadar jaarati ka hirgeliso gudaha magaalada Muqdisho iyadoo horey xarumo kale uga furtay degmooyinka Kaxda, Dharkeeley, Wadajir, Dayniile, Yaqshiid iyo sidoo kale deegaanka Gobolka Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho